wanaagsan ciyaarteenna meel kasto aad joogtaan ku soo dhowaada xubinta wararkeenna waadahan oo kale aad uga barateen barteenna iyo weliba akhbaar biljumla wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyadoo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyay iyo weliba suuqa kala iibsiga wax badan ayaan dul istaagi doonaa kuwa iyo kuwa kalena xubinta wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan fiidnimo wanaagsan ciyaarteenna ku soo dhowaada wararka oo dhammaystiran waxaanu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaan ka codsannaa daawadeena subscribe saartid haddii uusan subscribe hore kugu saarnayn gambaleelka furo sii sheer garee saaxiibadiina la wadaaga aad baad ugu mahadsantihiin pep guardiola macalinka kooxda kubadda cagta man city ayaa waxa uu isagu ka hadlay dhaawaca virgil van dijk laacibka kooxda kubadda cagta liverpool wiilka wax badan garoonka liverpool iyadoo uga sameyn jiray ayaa leeyahay dhaawac dhanka jilibka ayaa soo gaaray xilareedkiisuna waaba iska soo dhammaanaya 7-8 bilood ayuuna maqnaan doonaa sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayeen laakiin ninkan oo waqtiga markaas soo noqonayo rasmi aan loo haynin ayaa pep guardiola isagu ka hadlay wuxuu yidhi anigu saameynta uu yeelan karay wax badan kama hadli karayo liverpool macalinkeeda jurgen klopp ayaa ka hadli karaya laakiin waxaanu rajaynayaa wanaag uu idilo in degdeg uu kusoo caafimaado islamarkaana garoomada uu kusoo noqdo ayaan u rajaynayaa buu yidhi wuxuu sheegay in isaga iyo weliba laacibiinta lamidka ee muhiimka iyagoo sugayaan sidii horyaalka uu u baahan yahay islamarkaana horyaalka sidii ugu soo noqon lahaayeen waan sugi doonaa buu leeyahay marka nadiga kubadda cagta ee city macalinkeeda wuxuu leeyahay aad baan uga xumahay laacibiinta markaasi cajiibka isagoo kalaa in marka horyaalku waayo griezmann miyuu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta barcelona wararkii ugu dambeeyay ee wiilkan laga qoray waxaa la tilmaamayay kooxda rochi blanco isaguna ku noqon doono safkeedana uu aadi doono afeen u hadlay wiilkan oo isagu ka hadlay xaaladda wiilkan waxa uu isagu sheegay wiilkan meelnayn uusan uga bixinin qalcadda kamno islamarkaana halkaas uu sii ahaan doono ninkan ayaa 2010 ee bilowga xilareedkii 2019kii ninka mustawihiisii atletico ku haystay weli ma uusan gaarin ernesto valverde kike setien xitaa ronald kumano oo boos kala duwansay u ka ciyaarsiiyey laakiin weli wuxuu leeyahay booskayguma haysto haddaba griezmann waxa uu isagu sheegay in wax badan ay kala duwan yihiin marka leego booska uu kala ciyaarayo barcelona iyo weliba kan kale xulka qaranka waddanka faransiiska mar dhanka midigta ayaa laga ciyaarsaa marna weriyan feyga laakiin inta waxaa la sheegayaa wax badan uusan ka samayn karaynin hector fernandez oo isagu u hadlay ninkan ayaa wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin wararka tilmaamaya wiilkan atletic madrid isaguna aadayo laakiin naadiga kubadda cagta barsha buu ka tirsan yahay waana sii joogayaa buu isagu inta raaciyo 120 milyan ayaa laga soo bixiyey wiilkan lacagtiisuna lacag khasaartay bay noqotay wax badan oo hadda la sameeyay jirin garsoore David Cote ayaa waxa la tilmaamayaa isagu in lagu ciqaabi doono fursad inaan la siinin Premier League kulamada soo aadan waxana tani ka dambeysay kadib markii qalad yaab leh uu isagu galay kulankii derby Merseyside garsoorahan ayaa isagu VAR fadhiyay isla markaana waxa lagu haystay isagu inuu hubin waayay dhacdada yaab kalahayd ee Big Four isagu ku dilay Virgil van Dijk isla markaana xilareedkiisu uu soo gabagabeeyay hadaba tani ayaa si weyn uga caraysiisa cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo in badan cushaaqda kubadda cagta xitaa ciyaaryahanno hore ayaa si weyn u dhalilayo iyadoona dhammaan xidiga kubadda cagta si weyn u garab istaageen xidiga Virgil van Dijk oo dhaawaciisu si weyn uga naxeen kadib markii la sheegay 7-8 bilood garoomada inuu ka maqnaan karayo hadaba waxaa la tilmaamayaa kulamada toddobaadka soo aadan isagu inuusan maamuli doonin markaana garsoorka qayb ka noqon doonino waa ciqaabka ka dhigan baa leeyahay kadib markii isagu eegi waayay maadaama VAR uu fadhiyo haddii uu garoonka midkii ku jiro isagu ahaan lahaa lama ciqaabi lahayn baa layiri laakiin VAR buu fadhiyey isagu wuxuu ahaa inuu eego inuu la socdo laakiin muusan eegino waa fudaystay baa layiri maadaama marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool xitaa barbaro 2-2 ay ku dhammaystay si weyn bay iyagu uga cadhaysteen baa layiri Big Four ugu yaraan waxay ahayd baa layiri in casaan la siiyo reer Liverpool marka si weyn bay markaas u hadalayeeno inkastoo marka garsooraas uu ku adkaystay VAR inaan loo eegino wax markaasi qalad ah oo casaan lagu siin karayo Big Four iyadu meeshaysan ka muuqan sas buu ku adkaystay marka Liverpool aad bay ugu carootay laakiin hadda waxa la leeyahay hadii ninka la ciqaabayo dad badan kama qabi doonaano weriyanka kooxda kubadda cagta Everton Richarlison ayaa fariimo cara leh isagu kala kulmay jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool labada dhinac aad bay markaas u necbeen yihiin isagu haa waa bluga kuwana waa casaanka si weyn bay markaas isagu marka ay ugu hanjabeen baa leeyahay reer Liverpool tanina waxay ka dambeysay kadib markii nambarkiisa heleen laakiin su'aashu waxay tahay sidee nambarkiisa ay ku heleen nadiga kubadda cagta Everton buu ka tirsan xidigan waxaad ogtihiin casaan markaas isaguna ku qaatay Thiago Alcantara kulankii derby Merseyside kulan xiiso badan Richarlison isagu waxa markaas isku dayay in marka inuu bologo nambarka marka ama nambarada soo wacaya ee taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool laakiin wuxuu ka qaban waayo sababtoo ah 10,000 oo markaasi jeer ayaa leeyahay 5 daqiiqo gudahood ayaa la wacay hadii waa 10,000 maaragtay oo ruux ayaa wacdayba
marka laga hadlayo miskool ayaa u tagay 5 daqiiqo gudahood. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Neymar Junior iyo isaga oo ciyaar gacmeedka marka ciyaaraya isla markaana switchka iyagu si toos ugu ciyaarayno. Hadaba Neymar iyo Oliver Richarlison ayaa la tilmaamaya in wada hadalkoodu uu marka saameyn ku yeeshay kadib markii Neymar shaashada uu soo saaray taleefanka. Richarlison wuxuu isku dayay inuu xakameeyo jamaahirta isla markaana blog uu saaro nambaradoodu iyagu soo garaacay. Laakiin tani waxay yaab ku noqotay isaga iyo Oliver dhamaan qoyskiisa. 5 daqiiqo ayaa waxa la soo xiriiray 10,000 oo miskool baa leeyahay isagoo si toos ah marka taleefankiisa u soo wacay. Tani ayaa marka si weyn uga yaabisay wiilkan. Hadaba Neymar Junior ayaa sabab u ahaa laakiin in 10,000 oo jeer markaasi la waco 5 daqiiqo gudahood. Neymar ayaa bartiisa dad badan ay ku xiran yihiin, waxaana tani ka dambeysay markii isagu shaashada u saaray taleefankiisa oo ku register gareysan magaca Richarlison iyo waliba nambarkiisa oo isagu uusan qarinin. Laakiin mar dambe ayuu isagu sheegay in si qalad ah oo shil ah ay ahaydo oo isan ahayn mid ku talagala. Wuxuu yiri, waxaan filayaa hadda marka nambarkaaga inaan banaanka soo dhigayo oo aan markaas ula jeedin oo ku talagalaysan ahayn shil bay ahayd buu yiri. Laakiin nambarkaagu waa inay bedeshaa buu yiri. Iyadoo saas ay tahay, Richarlison ayaa sidoo kale hadlay in salaamaya buu yiri, cid kasta oo isoo wacda blog baa u yaala buu yiri, isku soo wicina. Marka si weyn bay markaasi saameyn ugu yeelatay baa leeyahay. Samuel Eto'o waa ka carooday marka xidigaha marka ugu fiican dhanka midigta ee weerarka isagu la siiyo David Beckham, Best Eto'o, Vigo iyo waliba Jorginho, Robin, Messi iyo waliba rag kale ayaa markaasi booska la siiyo. Laakiin dhacday yaab leh ayuu isagu marka u arkaa tani. Eto'o ayaa wuxuu ka yaabay marka booska isagu marka in la siiyo oo loogahay hal xilaareed kaliya inuu ka ciyaaray. Wuxuu yiri, waa mahadsantihiin hal xilaareed kaliya ee booska ka ciyaaray buu yiri. Qaybo ka mid a marka laga xilaareedidii aan aniga ciyaaray waxaan ahaa mid ka ciyaaray booska weerarka dhexe, laakiin anigu maxay tahay umuurtan hadda aan arkayo waa mid ixtiraam darra buu yiri. Aniga ixtiraam darra baan u arkaa buu leeyahay Samuel Eto'o waxa meesha ka socda. Marka aad buu marka isagu u jeclaysanaynin. Zinedine Zidane ayaa isagu aqbalay eedaha loo jeedinayo, maxaa yeelay waa kufeen toddobaadkano qaadish ayuu ka hor kufeen. Si weyn ayuu uga carooday marka wuxuu ka hadlay xitaa dhaawaca markaasi xidiga Hazard. Markii hore guuldaradaasi si weyn buu uga carooday Zinedine Zidane, laakiin wuxuu sheegay Real Madrid inay mudnayd in la dhaliilo, maxaa yeelay waxyaabo badan kaga baahna anaga ma sameyno buu yiri. Marka taageerayaashiinu way ina dhaliili karayaan. Kulanka Shakhtar Donetsk ayuu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan kulankaasi, muhiim buu u yahay buu yiri in Madrid iyadoo 3 dhibcood hesho. Wuxuu yiri, anagu waan mudnayn buu yiri in la dhaliilo kadib guuldaradii qaadish buu yiri. Marka leego geesta kale dhaawaca Hazard ayuu isagu ku tilmaamay hadda in marka wax badan laga rajeynayo tobabarkii uu ku soo noqday, isla markaana dhaqaatiirta gacanta ku haysa barnaamijkiisa cilaajka uu sheegay in rajo weyn uu ka leeyahay, isla markaana wax badan markaasi uu la sameyn karayo. Rajo weyn ayuu ka qabaa marka inuu soo noqon doono kooxda uu caawin karayo xilaleedka. Laakiin ninkan waxa uu isagu sheegay Real Madrid muhiim u tahay koobkii UEFA Champions League. Wadciga hadda kama hadli karna buu yiri, yaa sharaxan oo yaa ku guuleysan doona koobka iyo kale. Laakiin cid kasta way doonaysaa inuu ku guuleysto buu yiri, koox badan ayaa doonaya inay qaadaan koobkan. Zizou wuxuu sheegay Sergio Ramos isagu inuusan qayb ka ahayn isla markaana lagu soo darino. Wuxuu yiri, maanta ma uusan tababaran qaladaad kale ma geli karno buu yiri, oo qatar ma gelin karno ninkan. Sidaas daraaddeed si dabiici ah ayaan uga sugi doonaa buu yiri waqtiyada soo aadan haddii uu ciyaari karayo. Marka lama ciyaarsiin iyo kulanka Shakhtar Donetsk oo Real Madrid uma ciyaarayo Sergio Ramos baa leeyahay, oo macnaha waxay isu dhigaarinayaan ama u diyaarinayaan kulanka Clasico baa leeyahay. Waan arki doonaa. Arsene Wenger ayaa isagu ugu baaqay Mas'ud Ozil dib markaas isagu inuu isu eego waayihiisa kubadda cagta wax badan uga bedelo. Ninkan dhacday yaab leh ayaa ka dhacday kadib markii laga saarayba Arteta go'aan buu ka gaaray xitaa Premier League dambe ima ciyaaray buu yiri. 27 jirkan waxaa laga saaray 25-ka xidig ee Arsenal u gudbisay Premier League. Markaas oo iyadu si rasmi ugu dhawaaqday in ninkan qayb uusan ka ahayno, macnaha waxay tahay kulankiisi ugu dambe ayuu ciyaarayo, mar dambe uma ciyaari doonaa kubadda cagta Gunner Arsenal. Ninkan waa la hadlay, laakiin wuxuu yiri, aniga Arsenal ma rabo inaan farageliyo, laakiin wiilkan waxaan leeyahay war istababar oo dib isu eeg oo markaa koox kale tag oo tayadaada muuji halkaa meeshaa fadhinin shaqaadaag iska qaba buu leeyahay. Waxyaabo badan buu ka hadlayo. Marka waa kaayo, waan arki doonaa. Mbappe ma ogtahay kooxda kubadda cagta Madrid isagu inuu aaday, laakiin Madrid hal halis ayaa markaasi hortaagan baa leeyahay. Ninkan nadiga kubadda cagta PSG wuxuu diyaar u yahay inuu isaga tago, laakiin Madrid halista ugu weyn iyadoo ay wajahaysa waxay tahay cilaaqada isaga kala dhexaysa Klopp ayaa sabab u noqon karaysa baa leeyahay Liverpool inuu ka dago. 22 jirkan kooxda kubadda cagta ee PSG waa isaga tagay baa leeyahay, ma doonayo heshiis kale inuu ugu daro. Aase waddanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Faransiiska isagu diyaar inuu u yahay Madrid inuu aado, laakiin waxa ka horeysaba nadiga
kubadda cagta ee markaas Liverpool maadaama cilaaqad wanaagsan Klopp ay kala dhaxayso wararkii ugu dambeeyay daacadda kadina Klopp ay baahineysan waxay tilmaamayaan ninka markaas cajiibka ee Unai Emery ee tobarii hore Paris Saint-Germain isagu wuxuu qabaa xitaa Mbappe ah isagu inuu doonayo in uu meel kale ka ciyaaro xitaa wuxuu tilmaamay Madrid in suuragal tahay isagu inuu ciyaaro laakiin marka la eego nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay tahay mid hortaagan baa leeyahay ee suuragalka ee ku garaaci kareysa kooxda kubadda cagta Madrid maxay la cilaaqad wanaagsan ayaa kala dhaxaysa Klopp baa leeyahay waana mid keenaysa Anfield isagu inuu ka dego marka waxa la leeyahay wiilkan Anfield ayuuba musharax u yahay halka inuu aado war naadiyo dhowr ah ayaa dhibaato ku haya baa leeyahay war Liverpool iyo Manchester United dibkay dunida ku hayaan labadaas waxa la yiri dhaqaalahooda bay u adeegsanayaan marka la eego naadiyada kale kuwa kale iska degiin Soomaa qorshe bay bilaabeen weliba xitaa naadiyo marka Ingiriiska Spain Talyaaniga iyo Faransiiska wada hadal baa u socda sidii markaas ay u bilaabi lahaayeen horyaal la yiraahdo European Premier League markaas oo FIFA ay kala kaashanayaan 18 naadi ayaana qayb ka baa leeyahay marka naadiyadaas waxay doonayaan dhaqaale fara badan tartankaas iyagu inay ka sameeyaan marka iyagu waxay doonayaan European Premier League tartan liiraahdo ayay bilaabi doonaano 18 naadi ayaa la timaamaya marka inuu ka koobnaan doono marka naadi waa weyn baa marka qayb ka oo doonaya markaas iyagu haa in ay bilaabaano marka Premier League di margood ogeedeen oo Liverpool iyo Manchester United qorshe yaab leh ayay iyagu sameeyeen qorshooda waxay ahaayeen markaas dhacdooyin yaab leh laga qoray halis naadiyada hoose ay u arkeen in halis loogu yahay markaas saameyn ku yeelan kareyso Josep Maria Bartomeu gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona uma suuragalaysa baa la yiri isagu inuu soo xadiro kulanka soo aadan ee markaas Clasico ee kooxda kubadda cagta Barcelona ka dhici doona Camp Nou kulankaas Clasico lama arki karo baa la Sport Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa karantiil la geliyay kadib markii ruux kamid qoyskiisa isagu laga helay corona kadib markii isagu ahaa uu ka agdhawaa tani waxa la leeyahay waxay keentay baarisiisu maadaama positive ay noqotay isaguna karantiil la geliyo sidaas daradid baaris kale ayaa lagu celin doonaa baa la leeyahay waxay noqon doontaa mid markaas la eegi doono xaaladiisuna lala socon doono marka tani waxay sababi kartaa clasico inuu ka maqnaado isagu aan la arkin marka nadiga kubadda cagta Real Madrid waxa la leeyahay Barcelona markay booqanayso kamnu ciyaarta ka dhici doonta hadda lama arki doono Bartomeu baa la yahay wararkii ugu dambeeyay nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay diyaar u tahay markaas iyadu Don Hodgson waxa uu isagu qabaa in nadiga kubadda cagta Liverpool waajib ay ku tahay Koulibaly inay aado bisha January wax badan asugina buu leeyahay Koulibaly soo qaata dhaawaca Virgil van Dijk wuxuu leeyahay saameyn adag buu leeyahay buu yiri isla markaana laacibkii hore kooxda kubadda cagta Reds uu ciyaari jiray wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Reds waa inay qancisaana buu leeyahay isla markaana Koulibaly ka soo qaadayo marka muhiim bay u tahay buu leeyahay inay soo qaadato xidiga Koulibaly waliba xitaa Paris Saint-Germain waxa hadafka koowaad u ah xidiga la yiraahdo Eriksson kaas oo ay doonayaan safkooda inay keenaan wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan xidiga muhiim inuu yahay isla markaana sinaba aan looga marmeynin Zinedine Zidane si weyn ayuu maamulka taageersiin baa leeyahay isla markaana wax kastoo guuldarra kooxdu soo gaarta ninkan taageerada maamulka ay u hayaan marna oo suma dhigayso baa leeyahay Manchester United waxay ogolaatay Dembele heshiiskiisa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona oo markaas kale heshiineysa France Football waxay tilmaamaysaa ninka haysta koobka dunida in lagu qancin doono Manchester United garoonka deen lagayo marka Manchester United waa ogolaatay baa leeyahay Dembele Barcelona ka soo qaaday isla markaana Barcelona iyo waliba marka Manchester United ayaa suuragal ah inay isla meel dhigan marka uu furmo suuqa kala iibsiga Juventus waxay u diyaar garoobaysaa Dybala inay iibiyaan kadib markii la sheegay khilaaf inuu kala soo galo dhexgalayo Juventus waxay diyaar u tahay wiilkan inay iibiyaan isaga iyo waliba marka ninka Pirlo iskuma qanacsana baa leeyahay ugu dambeeyay xoga khilaaf baa jiray Arsenal waa ka ninkii Ozil ahaa soo ceyrisay caawa kulamo xisaab badan baan daawan doonaa daqiiqado un baa ka rajaynaysiga insha Allah falan qiimahoodu waa daawan doontaan salaam.